جنرال صالح يعقوب تلي ku xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay howlgaladii uu dambeeyay ee ciidanka xooga dalka ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. General Saalax ayaa sheegay in ay qorsheynayaan sidii milishiyada Al-Shabaab looga saari lahaa wadada xariirisa Baladweynaha Buluburte maadaama milishiyadani halkaasi falal burcadnimo ay ka sameeyaan isla markaana dadka shacabka ay u diideen in ay ganacsiga iyagaba ay maraan. Sida hadda aad ogtihiin wadooyinka Jowhar, Fiidow ilaa iyo Xamar wadadu isku xirto waa furantahay. Waxaad ogtihiin inay Ami Soom xataa ay mari waayeen qaybta 27aad iyadoon Ami Soomna kaashanayn ayay jidkaas furtay. Waxaan ka degnay Qalimow, waxaan degnay meel la yiraahdo Eelka Geelow, waxaan degnay meel la yiraahdo Raaxoy. Intaasoo dhan ayaanu degnay oo jidkii xataa Ami Soom raashinka ay la soo mari waayso gaadiidka iyo inta dad mas-uuliyiin ku dhammaatay la ogyahay. Waxaan ku guulaysanay jidka inaan furno. Waxaad ogtihiin ninka ugu khatarsanaa oo qaraxyada samayn jiray oo muhandiska ahaa oo macalinka u ahaa Al-Shabaab geed korkiisa isagoo saaran inaan soo qaban iyo ku dilin, isagoo geed dul saaran qaraxyadiisa wato inaan geedka dushiisa ugu tagno iyo ku dilin. Marka aan leenahay Al-Shabaab waa dhabad geedahay ku hoos jiraan, waxyaalahaasaa markhaati u ah. Jidkaas hadda maanta waa furan yahay Liberwa kan Hiiraan. Waxaan hadda u nimid ayay ka mid tahay sanadkan cusub. Meelo badanna waa ka howlgalnay, waa ka furan yahay oo Jallaqsi iyo Buluburte intuu dhexaysa hadda waa furan tahay. Baladweyne iyo Buluburte intuu dhexaysana waa hadda la furaa insha allah. Horena waa u marnay, haddana waa maraynaa. Waxaa kaloo ogtihiin jidadkaas inay furan yihiin taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cadale. Intay kasoo tageenaa Jallaqsi yimid Cadale iyagoo dhulku soo mariyoon diyaarad la socon. Cadale intay kasoo baxeen oo xeebta ah badda intay kasoo baxeen ay Jallaqsi yimideen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba jibaar ayay howlgallada milishiyada Al-Shabaab dalka looga saarayo ayaa ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta 27aad waxay wadeen howlgallo ballaaran kuwaasoo laga fulinayo deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan, Cali SNTV, Baladweyne.